قيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف السلام محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنتي أنا جامعت أصلي شركة جرائد وحنا كسب سنية هاي مرحلة إيمان كهات شركة سومايلان وحكلو كسب سنية هاي باق جود وأندونا يين إن جارسيو حالة إيمان كا أمة دره سومايلان وح حقيقة أقدام نقطي ummada reer Soomaaliland in bariyahan dambe la kala qaybiyay iyo loo qaaday oo loo kala qaybiyay xaafad xaafad gobol gobol iyo waxa loo yaqaan muhaafad iyo mucaarid iyo qolbo joog iyo qolqol joog taasi waxa keentay in ummada reer Soomaaliland iyaga isku mashquuliyay oo meesha ay ilaaween in Soomaaliland cadaw leedahay oo iyagii markii la isku jiray in cadawgina maanta shaqeysanayo oo Soomaaliland runtii u baahan tahay in halgankii ay hor uga soo meel dhalisay in halkeedii ka sii wado waxaa jirta oo aan doonayo farta inaan ku fiiqo siyaasad cusub oo iminka soo baxday oo la yiraahdo kala qaybi oo xukun ama divide and rule markii la ogaaday inaan dagaal waxba laga qaadaynin ay yiri ummad ku adag go'aanadii qaatay ee aan la soo noqoshada gooniska Soomaaliland ayaa waxa la bilaabay markaa in dagaalkii cadawgu wada inuu si kala bedelo oo ay inuu kala qaybiyo waxaan dadka halka inaan ka tilmaamo afar ilbaab oo imikay inagu furmay oo runtii u baahan in si degdeg ah wax looga qabto oo cadawgu bilaabo inuu ka soo galo waxa kamida kow waxa loo yaqaano ama dadka ku abtirsada fanka iyo suugaanta ee la yiraahdo nimanka faaninta loo yaqaano iyo nimanka loo yaqaano saxaafadda nimanka loo yaqaano ururada bulshada iyo madax dhaqameedka iyadoo la adeegsanayo oo la doonayo marka inta la furfuro in qofka la yiraahdo adigu waxaa tahay qof Soomaalida oo dhan ay wada leedahay adigu shaqo kuma lihid Soomaaliland oo halka qofka ama saxaafadda ka socda ama fanka ka socda ama madax dhaqameedka ama ururada bulshada ka socda halkuu isagoo dhinaciisi taagan qadiyadda Soomaaliland ka difaaci lahaa oo uu tilmaami lahaa halka uu ka soo jeedo iyo waxa uu rumaysan yahay in laga dhaadhiciyey inuu ka tanaasulo marka halkan waxaan leeyahay waxaa jira afarta ilbaab oo Soomaaliland imika la doonayo in laga furo oo aan ka digayo waxaa kaloo jira afarta ilbaab dad ka mid ah oo iyagoo markaa qaadanaya shilimaad yar ayaa si ay fudud looga faa'iideysanaya waxaan kala doonaa halkan ka tilmaamo marxalad imika marino cadawga maanta Soomaaliland ay leedahay waa farmaajo waa madaxweynaha cusub ee imika la doortay waa nin ku soo kacay kacaankiisii aad bare waa nin la soo halmaalay waa nin ku soo kusoo la soo dhaqmay waa nin siyaad bare oo ninkii dictatorka ahaa ee qarankan xasuuqay ee ay Soomaaliland ay ku weyday dad ka badan 500 oo kun oo qof ayuu u bartaagnaa waana u haysta ninkaasi inuu yahay haliyey u haysta hadaba waxaan idin sheegayaa waxaan oran karaa dawladdii kala dambeeyay ta imika laga sameeyay laga dhawaaqay Muqdisho iyo dawladdii ka horeysayba waxaan ku tilmaami karaa inay sameeyaan af-caashi dawladdii naasiyiinta ee kala dambeeyay ee jamhuurka waxay doonayaan inay ku xukumaan waxay doonayaan hadii ku qabsan waayeen inay markaa in adigu ka furaan waxay doonayaan in heshiiska Allah gasho oo afkana ay ku seexaan afkana wax kaaga sheegan haddana ay ka baxaan wax oran kara waa beenaalayaal heshiisadii hal aanu galay ay kamid ahayd heshiiskii hawada mee xagu tagay mee heshiiskii lagu qabtay Djibouti ee ha inaan la siyaasadeynin wax loo yaqaano malgashiga mebasadka farmaajo isagoo oo aan weli ku waabariisan oo aan hagaajisan gurigiisii ayaa wuxuu talaabadii horsa ku tagay dalka Sacuudi Carabiya isagoo oo markaa bilaabaya inuu Soomaaliland ka dacwoodo ama Soomaaliland talaabo ka qaaday kasto waxaan oran karaa runtii halka ka muuqday oo ay tahay inay macnaheedu tahay anigu ilaa aan wax noqdo aad xumo noqonaysid ilaa anigu aan wax helo aad xumo helaysid ilaa anigu aan dood wanaag samayso oo dood ma lihid taas aan waxan qabaa
inaan marna Soomaaliland aanay ka yeelaynin xukuumadaha fashistiga ee naasiga ee ka bilaabmay meesha loo yaqaano Soomaaliya ee Soomaaliland ku jahaysan ayaan waxaan leenahay waa marka hore idinku gurigiin hagaajista. Waxaan la yaabanahay waqtiga dheer goorma ayaa Muqdisho ka soo bixi doona nin haliyay ah oo u dhaqma ka fakara sidee Soomaali hambadeeda loo kala baadiya. Nin haliyay ah oo noqon sidii Anwar Sadat markii uu dagaalka Israel ka guuleysan waayey ka degay Tel Aviv. Nin haliyay ah oo noqon sidii Malal Zanawi oo sii daaya Eritrea. Nin haliyay ah oo noqda sidii madaxweynihii Cumar Bashiir ee waddanka Suudaan ee sii daaya Koonfur Suudaan. Nin haliyay ah oo noqon sidii Nelson Mandela markii uu isu keenay dadkii la cunsuriyeeyay madowa iyo dadkii xukunka haystay. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay in laga fakaro sideebaha Soomaali geeska Afrika wada degan oo nabada oo si xalaal u wada shaqaysta oo wada nool oo wax walba ka heshiisa si loo sameyn lahaa. Laakiin maaha aniguna aanood kuwa kale burburin maaha. Waxaan doonaa marka aan kusoo gabagabeeyo maanta waxaa loo baahan yahay laba qodob. Waa qodobka koowaad in xukuumadda dib uga fakarto wada hadalladii ay lahayd Soomaaliya oo loo eego loo dhexdhexe loo eego shuruudo cusub oo ku saabsan meesha lagu qabanayo iyo dhexdhexaadiyaasha imaanaysa wacyo iyo dadka soo qayb galay wacyo. Qodob kale ilo bay wax weeye in baarlamaanku uu isaguna ka qayb qaato waxa iminka socda oo ah sidii loo soo saari lahaa xeer cusub oo damaanad qaadaya Soomaalinimada oo caddaynaya oo dhigaya disiplinka la marinayo qof kasta oo xil ka qabta waxa la yidhaahdo Soomaaliya iyo qof kasta oo markaa magaca Soomaaliland sita oo markaa sharaf dhac ka sameeya intuga muuqso in iyadana shuruuc laga soo saaro oo dib loo eego shuruucdii xaarantimaynaysay in dadka reer Soomaaliland ay inta shilimaad qaarkood qaataan ay magaca Soomaaliland ay muxaamalaha waxa ay la wareegayeen oo been tahay. Waxaan qabaa inay labada qodob ay labada qodob loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum warahmatullaahi.